korneel muuse biixi cabdi ayaa lagu waramayaa in uu safar ugu baxayo saacadahana soo aadan berbera sida xoguhu ay ku helayaan warbaahinta korneelku waxa uu u tegayaa berbera qorshaha la xihiira abaabulka iyo hubaynta jabhad loogu magacdarayo beesha ciise muuse oo uu u sameynayo si uu suurad qabiil ugu yeelo dagaalka isaga ka dhanka ah ee jabhadaha ay ku kaceen beelaha qaarna ay sida tooskaa dagaalka kula jiraan muuse biixi cabdi muuse ayaa dadka qaar ay u arkaan inuu baxsad ka yahay caddaaladda iyo culayska uuga imaanayaa kacdoonka shacabka korneel muuse biixi cabdi oo irdihii ay ka soo wada xirmeen ayaa wajahaya qalqal quus iyo weliba qoomamo xooggan oo ku saabsan dhiiggii tirada badnaa ee uu daadinayay sagaalkii bilood ee aynu ka soo gudubnay ee reer ss ka oo shalay ugu dambaysay lagu laayay odayaal haween caruur laguna burburiyey hanti badan islamarkaana duqaymaha weli ay sii wadaan ciidanka muuse biixi cabdi warbaahinta madasha onlaine dad goobjoogayaala waxay u sheegayaan in muuse biixi cabdi si kasta oo uu ga baxsado magaalada nayrobi dad goobjoogayaal ah ayaa waxaa warbaahinta madasha online ay u sheegeen si kasta oo muuse biixi cabdi uu uga baxsado magaalada hargeysa in muuse gacan bir ah lagu soo qaban doono caddaaladdana la horgeyn doono iyadoo ay muuqato in xilligan uu wajahayo mid kastaa oo ka mid a saaxiibadiisa in qalqalka uu qayb kala qaadanayo muuse biixi cabdi garxajis gadabuursi sc iyo beelo kale oo cusub uu la rajaynayo inay ku soo biiraan saaxada jabhadaha somaalilan ayaa dadku waxay u arkaan in somalilan gacantiisa uu ku burburinayo korneel muuse biixi cabdi muuse biixi cabdi ayaa isagu u arka haddii kalalaaso ay gasho somalilan inuu ku sii sugnaan karo somalilan meelna uusan uga bixi karin muuse ayaa sidoo kale waxa uu rumaysan yahay daawadayaal in markaasi haddii qalalaaso uu dhaco weligii uu sii ahaan karo madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi waxa uu ku fashilmay nabadeynta guud ahaanba deegaanada somaalilan in xasuuqa uu ka daayo dadka reer sc in gacan libaax uusan weerarin oo dadka halkaasi ku jira ee garxajis faraha uu kala baxo in hanjabaadda iyo aflagaadada uu joojiyo in caalamka hadalkooda uu qaato maadaama ciidamada somalilan dhaqaalaha ay ku shaqayaan caalamka uu bixiyo oo somaalilan waxsoo saar aysan lahayn intaasi oo idilna muuse waa uu ku fashilmay saas oo ay tahayna dadka taageerayaashiisa waxay u arkaan inuu yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee soo maray somalilan loona baahan yahay in cashiro badan laga barto korneyl muuse biixi cabdi oo loo arko inuu yahay mid ka mid a korneelladii ugu adkaa ee gacan bir ah ku qabta maamulka somalilan sida uu dannana ka yeesha ayaa dadka qaar waxay ku dhaliilayaan in uu ku soo koobay maamulkii oo idil isaga iyo afar xubnood oo dawladda ka tirsan islamarkaana inta kale uu u arko in hadalkooda aan la qaadan karin madaxweyne muuse biixi cabdi loogama baran dhegaysiga shacabka loogama baran dhegeysiga dadka cuqaasha ah loogama baran dhegaysiga dadka waxgalka u ah bulshada laakiin sidaa daraaddeed muuse biixi cabdi waxaa looga bartay oo keliya in uu qaato door kasta oo ku saabsan burburin iska horkeenid dhibaato iyo waxyaabaha kale ee la midka ah haddaba iyadoo xaaladan ay taagan tahay ayaa mujaahid afweyne oo ka mid ahaa s n m t beesha habar jeclo waxa uu furtay afka isagoo sheegay in beesha garxajis uu ugu baaqayo in madaafiic ay ku garaacaan madaxtooyada somalilan islamarkaana waxa uu sheegay in dhibaato xooggan loo geystay beesha garxajis isla markaana ay tahay inay aargutaan waxa keliya i ay ku aargudan karaan ay tahay in madaxtooyada somalilan lagu dhufto madaafiix islamarkaana markaasi uu muuse biixi cabdi indhaha kale furan doono fahmi doonana halka loo socdo iyo halka laga yimid isagoo sidoo kale ugu baaqay cid kasta oo somalilan doonaysa midnimadeeda inay marka hore ka shaqayso sidii meesha looga saari lahaa muuse biixi cabdi waa kan mujaahidka oo arrintan ka hadlaya laakin atama mga galkhasdaale iyo ciidanka jabadaah waarafka laadkala dha halen gaaabagadaa cidagalaydima y galasdn ma y o harsdi ma yin oo cid kaleo rrgesadin ma yeein futadiinaa waa ogtiiamadiinibaa jiida hore y harta isu soo qaysado shafkasii waar uga hayaashaan hadaa anaganama madishaan habajmaisaan aa haysatiint lmagaal walg nigaba warabad isu dhuf musdileba aligaagana wahanjir eebbano di maabwaadi mika waal ilaaeebeeyo ilkasio wab gaa almaangaal ba naarbaangu duann waakaro guduann inuu meeshaaska tago sida ugu dhasaa badan

warmeesha sinaayo bahashu ka dambayn maysee allahaa ka baqo bahashaah ed kale ma ogorida waan ku ogahay muuse muuse kalaf baa tahay dhustambeedkaaga maqal illa waa lagaaga ergooraya ninka la yarahdo salama gaal salaaba gaal waxa u leenaa ma aha nin gola guurtiya naga noo ah aqligiis ishijir buu noqday jiidda hore ragga ugu dhintaa ku dhintaa waa sulomado wa raaskiisa jiita <coughs> hore ragga ku dhinta waa sulomdoa wa... wa... wa reerkiisa habadkaahay w reerado marka laga yaabo san bool dhimato in laba kaga dhimato ragga jiita hore ku dhinta waa saleebaangaal reerkiis iyo musaabk saagaa l dee isaga wa anigi a bam warkhabad isku dhufo t mus dil ebat aligaagan waa shanjir eebano dish magc abarjla waa dishi wallaahi kuwa ku dhintaa ee ugu horeeya waa sulomado waa kale ka dooda macalinta in kastuu indhihii aafimaad abaa waa boqol iyo latn aqligiisu waa shan jir mohamed kahin na waa bqol o waa toban aligiisu toban jir uamadi marka waaan leeya dee muuse raggii wax la qeybsan lahaa meesha ma joogaan hosbi wabaa loo sheegaya raggii qaban lahaana ma joogaan oo muslimaadkiisibu uma diiday anusema marka ega waabaan lee waa ninkaa la bartiraga dhaafwaa shaalli ha ku tuure dee lawaaba waajibkiisii aad faranka ka qaado ya shaalida hadaad gafto hooyadaa disho adnahdd hoaddisho hoyada qban ku helaysa adna suu baa lagudilay hadaad madakhweynahaaga disho ama adigu hooyadaa disho ama aabahaa disho adna ninkaag ku dilaya muusewale shaalidii aoa indhaa kaa riday dee inay kugu tuuraan buu yidhi faysal horta waa waajib keligeed culaay keliga ayaan isagaa waddanii istusay isagaa ucud isbahashii istusay muuse n n n n ninkii lambartiniga ahaa yaan waa gulea waa bahasha qahaaraatae doorashada la ysla sugi maaye goleha baarlamaanka bahashaiskee wareejita lahaan macaggeg ku dhinta meesha a noqonay muuse horta tasaan leh oo weliba waa isa wareejisaa ila gola guurti ma jirtee agabeee golaha barlamaanka isa wareeji doorasho dalka gaasiiyaan wadanka kaa dambayn maayee ha iwobine ama habra kudrada la gal shuraako oo unaqabatay ama hogtan waay odagaa indhaalana namamatono waaan laa golaha guurtia iyo golaha baarlamaank iyo habar jeclo guud yo ab jeclo hoose waa ogtiir baad baanu ka siin laaluh baan kasiin garadag baanu kaa reebnay ina inna marka wawareejinayy nin dhan mahano haa lagrt odg eeba lakuudir cida ku dhimanaysa baash waa tulka waa habarjao waaa kuseo dhimanaya olomadow ninka slomado ka nai waay rta cid kale ka nmaayo d hadaba ma qaatay makti sulomado iyo maktaa mar jeclo ma qaat wallaahi baanu qaadan a kadooda macdanta ayuu leeyahy balaayo mad taasi halkaasaan ku badin maayee ceebina uma dhinna ninkaan waxaa leeyahay ilaahay ceebeeyo ilaahayna ha kashifo o walba gaal bosalamaan gaal mu aha ya naar baa nu ugu ducaynaynaa waxaan koro ugu ducaynaynaa inuu meeshaas ika tago sida ugu dhahsaa badan ya waa e oo boqolaat ya w ala wa kal garan maayo muusena karbaash buu ka dhiganayaa habar jocl samayta maanta se wamaystay omalilamllagoy badadkuog somalilan iyo muuse walemse taari ka tegi maaye waa musemalow waa musel ninkaas aqiibo ka tegi maaye dagaal mudgoodku yaqaanaa iyadoo lagu dhufta aba mooy meeshan kategi maayo war wuu ku baayaa aynu qooroqooreysanoo meeshu wuuu dhigtay ragukhenya kibadka wada saaray ikyatyauduba geeliyahay maktii doonta may garan e waa kuleey inia riawtaa maba leeftee malool oninka lagu wareejinay magtii baanu doolanaynaa ina kaahin ina yaahdaan maanta waa eegey

udayadaa garkais as dayadaas aaisi meeshii wa laga qaban lahaa y alkay ka duula yay qabteen garai mabay haystaan ma madahweyna wasiirk arimgudaha maay ka dooneen u abarka inay qaadu dooteen iyosaajanimo iyo odayaalhab ba tegay magaabala doonln j al waalee nimankaa booroqoo war ciidagaraydin ma ye

gola guurtina malihiida waa odagaa shan jirka noqday maxaa idi haggaa qabateen gaafaadh aynu saaraynaa byaa waal mee maqla nimankaa waaan leeahay garkhajista dee waxa ugu tegaysaa garan maalu afka bakoorad inda kala dhacaa maamaan jecel hadaa u tagtan waxa loo taariikh roon oo muusena meesha kaga aaran lahaa haddii nin qura u gala oo intuuu galo khabad baastuulad isku dhuftaa ayaa magaca habarjaalo soo noolaan lahaa mayaal kulahay waaba dhibatae maguce sinaayana kama dambey markaa odayadani oo furee dee hadday u tegayaana deegay jirta ila ta yarbaabaad ka hadlaa habar jalo ba qoorta laga goya waalan kaga bahayaa ilaahu nabada loo ilaani war dalku